dad kaygo cunta dabada laga diro anka agarane idena hodanka mawsara kanayo beeraha masaracna dadkaygo cunta dabada laga diro anka agarane idena hodanka mawsara kanayo beeraha masaracna. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا هانتي بدأ وضيال ملك استعجوكتان كسو دواد برنامج كان بيرها وتضواد البحيل كان وكلاغات قد وطان تلفيشي كقرن كتمورية دا سومالي لان برنامج كتضواد كان وحيد كسو تابيني ناه ديگان كا قوب أفافيد أو كترسان ديگان كا عيري قابو اي قوب الكسناج ديگان كا قوب وحو عان كويا هي لان كا وحصوصار كا بيرها أنو قو بوغن دونا بيرلي داسي اسلامات كاسينا وربيحنا اي برنامجي دي كديارين دونا sida ugu qayb qaataan wax soo saarka dalka wax soo saarka qaranka iyo wax soo saarka deegaankan gobolka Sanaag ayaanu idin ka soo tabin doonaa ku soo dhawaada barnaamijka. imika waxaanu ku sugannahay deegaanka beerleyda ah ee goob oo aad ugu dhow deegaanka dayaxa. waxaa imika dhinacayga taagan oo aanu wax ka weydiin doonaa deegaankan iyo wax soo saarkiisa iyo taariikhdan iyo taariikhda deegaankan oo caanka ku yahay dhanka wax soo saarka beeraha. Saleebaan Faarax Cali oo ka mid ah beerleyda deegaankan islamarkaasina ah khabiir dhanka beeraha ah wax soo saarka deegaankana ka shaqeeya. Saleeban, bal taariikhda deegaankan goob iyo deegaankan beeraleyda ku xeeran ee dhanka wax soo saarka xilligii hore siduu ahaa bal naga waran. bismillaahi raxmaani raxiim. aada baan u salaamayaa TV-ga qaranka, waana idin soo dhoweynayaa idinku oo ah maanta ay tahay maalin taariikh weyn ay halkan u tahay, maadaama ay tahay maantii TV-ga qaranka ugu horreysay oo u sidan booqasho hawleed ugu yimaado deegaanka goob afaafeed. halka markaan idinka warbixiyo taariikhdeeda hore, dhulka waxaa la degay 1900 iyo kontonaadkii. beerahan aynu joognaa hadda, beertan aynu taagannahay weliba khaasiyan waxay ugu sii taariikh weyn tahay oo ugu horreysa oo ugu qadiinsan tahay dhulkii laga aasaasay goob meesha la yidhaahdo ee biyo lagu waraabsho kinaal la soo geliyo ayay ahayd. runtii deegaankan oo ballaaran, beeraleydiisu ay u ballaaran tahay, aada u ballaaran tahay, ka kooban tuulooyin badan, laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Buuq, Bisiqaale, Dayaxa, goob aynu taagannahay, gudmaha Faafood oo inaga hooseysa dhinacan inaga xigta Cadcadu dhaca, hareeda Faafood oo dhinacan Koonfurta inagaga beegan, waa waxa la yidhaahdaa Afaa Faali, dooxada Faafood ayaa laysku yidhaahdaa marka hore. waa deegaanka ugu ballaaran uguna soo wax soo saar badan marka la yeedo beereley gobolka Sanaag, khaas ahaan degmada Ceergaabo. way jiraan deegaamo kale oo wax ka soo baxaan oo beereley ah sida Midhisho iyo Xamaas iyo meesha la yeedo Hareed Al iyo Hareed, laakiin meesha ugu qadiimsan uguna ballaaran uguna magac weyn uguna wax soo saarka badan waa halkan. markii u horreysay waxay ahayd dhulku Cabba Kinaalo, aada buu dheer yahay Togo, waa ilaa 10 kilomitir
dhererkiisu hadda halkan aynu taaganahay intii badnayd way naga sareysaa inna waynu soo maray oo dhinacan xagga biyow dhacay naga xigtaa ama galbeedka laakiin xagga dayaxa intay naga sii xigtaa badan laba jibeer waxay weeyaan markaan ka warbixiyo taariikhdeedii hore dhulkani waa dhulka wax soo saarka ugu ballaaran sidaan u sheegay waxaa ka soo bixi jiray waqtigii hore horta soomaaliya markii la joogay khudradda halka ka soo baxdaa ilaa iyo meesha leeda baar dheere oo koonfurah ilaa min hargeysa ayaa la kala geyn jiray waxaa ka soo bixi jiray wax layidhaahdo ama haddeerba ka baxa baradhada basasha kaabashka waxaa la yidhaahdo totali siday u badan tahay kaashka roobka waxaa raaca waxaa la yidhaahdo geedmiroodka oo uu ka mid yahay farsuuga waxaa la yidhaahdo saytuunka liinta bambeelmada canabka babayga cambashooga tufaaxa ilaa iyo gobkii oo halkaa ku arkaysaan iyo in badan oo kale oo aanan haddeer halkan ku soo koobi karayn oo geedmirooda ayaa ka baxda oo ka bixi jirtay hore uga bixi jirtay oo aad u wanaagsaneyd weliba haddeerna wax kaga sii yaalay waqtigii hore intii aan burburka dalku dhicin wuxuu ahaa togani toga waraabiya soomaaliya dhammaanba gobolladii soomaaliya tog ka caana oo la yaqaano oo khudraddiisu ay gaadho togii ugu wax soo saarka badnaa ugu ballaarnaabu ahaa baradhada ka soo baxda iyo basasha ka soo baxdaa min kismaayo ee hargeysa ilaa min cerigaabo ayay ku fillaan jirtay hadda intii ka dambeysay waqtigaa waxaa dhici jirtay dadku intan way ka niyad wanaagsanaayeen ama way ka dhiranaayeen runtii sababtu waxaa jiray kaalmo ayaa jirtay dowladeed oo lala daba taagan yahay oo dhiirigelina waxaa jirtay sharca suuqgeyn baa jirtay dowladdii waqtigaa jirtay cashuuraha xuduudaha way xidhay cashuurta khudradda waxaa la yidhahdo way qaali garaysay afar jibaar bay ka dhigtay kiiniya ugu badnayd khudradda soo geli jirtay iyo meesha la yidhaahdo etoobiya way qaali garaysay afar jibaar bay ka dhigtay cashuurtii wax soo saarka dalkana hoos bay u dhigtay sidaa daraaddeed waxaa dhiiraday suuq bay heshay markaa khudraddii waddanka tiina way iska joogsatay markii cashuurtii iyo ay macaash ku waayeen dadkii dibadaha ka keenayay tii dalkaa wax soo saarkii baa dhiiraday aynu usoo noqonno saleybaan iminka waanu aragnaa dooxan goob waa doox ilaahay barwaaqo dhigay durdurkii baa socda halkaasay mashiinadii beerihii ka waraabinayaan biyaha halkan iska qulqulaya 24 saacadood beerihii waan aragnaa iminka waxaan arkaynaa beera tacabka la gelinayo bal iminka xaalka haatan ee beeraleydiina ay ku sugan yihiinna bal ka waran markaan ka yimaado taa hore iyo taariikhda hore goob ama afaafba meesha la yaado ama beeraleydeen degmada cergaababa oo warbixinteeda guud ahaan baa idinka taariikh bixiyey markaan taa ka yimaado oo ku soo noqdo waqtigan dambe iyo xaaladan la joogo anigoo hantii hore idiin dhammayn qudhiido siday waxaaan jireen ee wax soo saarku aada ugu tayeysnaa oo aan idinka soo qaaday in sunta iyo cagafyada iyo haddii alayd mahayoy ay wehelisay xitaa ilaa iyo haamaha buufinta halka la keeni jiray oo dadku hay-ad u gaara mashruucii fidinta beeraha ayaa ku shaqalaa beerta qofku ma buufsan kari jirin awood uma lahay inuu buufsado haddaanu tababarnayn waqtigan maanta ah markaan usoo noqdo runtii waxaa ka baxay wax badan baa meeshii ka baxay aga badan baa meeshii ka baxay dhibaato kala dhacday oo aafo qaran baa dhacday oo aafo guud baa dhacday oo soyal erosion wax la yidhahdo ama carra guur waa arkaysaan dooxaasi inta halkan idinka tusi doonaa hadhow dooxaasi anigu markii aan halkan ugu horreysay aan beerahan ka shaqayn jiray anigoo yar lay keenay dixdaa arkaysaan maanta 200 mitir isu jirta balliceedu yahay iyadoo laysaga tallaabsado ama laysaga boodo qaarna is haystaan baan halkan imi markii la qabtayna dux bannaan bayba iska ahayd oo biyuhuna dusha marayaan dixdii way gooday daadad fara badan oo ku soo noqda buurta suurud la yidhaahdo ka soo noqdaa dixdii jaray beerihii barhkood way tageen ciiddii waa guurtay horta kow waa aafada koowaad ee heshay aafada labaad waxa weeye kinaaladii way go-een kinaallo wax layada lagu cabi jiray halkaasaa laga soo duwan jiray iska durdur bay ahayn biyo aan kharash kugu joogin kinaalladii markii dooxii ballaartay oo guuray oo hoos u dhacay hoos u dhacu ku yimi way soo bixi waayeen biyii mashiinaa lagaga cabaa sida indhihiinna ku arkayseen jenerator yar oo miidhan beer walba mashiin baa hoos yaalla oo lagaga cabaa iyaduna waxay noqotay aafo kale oo dadkii aanu tahli karaynin oo dhibaato ku noqoto wax soo saarkii hoos u dhigtay waxaa dhacday waxa la waayey oo lalaayahay oo ilaa haddeer aan la helin sunta aan idiin sheegayo ee lagula dagaalamaya xashiraadka iyo tii cudurrada oo tayeysan oo waxtarta marbaa beerta inta la beero xaashiraad ama balanbaalis ama bahalkale iskaga dhacayaan beertii oo buuxda waa laga baxayaa sidaasuu ku
ay sida ayaa kalo sanadkii hore iyo sanadkii ka soo riyay dhacday tamaandho waqti la beerto afar sanadood halka kamay bixin marka la ridun bay iska qallalaysa balan baalis baa la qaysay marka maxaa waxa keenaya sunlaanti dawadi waan lahayn wixii lagu xalliilay lagu soo fakarin laha waan lahayn dawooyina shaqada ku lahayn baa lagu shubayaa qaarkood haday doonaan suu yihiinba oo dadka iyo sharciba wax yeelayaan oo ay tahay iyaduna afa kale aynu soo noqono imika deegaankan goob afaafeed ama beerileyda deegaankan goob afaafeed goob afaafeed ah maxay soo saaraan imika wax soo saarkooda bal ka waran halku marayo wax soo saarkoodu hadda waa fiican yahay runtii muddooyinkii u dambeeyay ilaa 91 markii 91 laga soo bilaabo waxay ku jiraan waqtiyadii hadda ay ugu fiicnaayeen waa adiga indhihiina ugu jeeda halkaa waxa ku yaala tamaandhadii waxa ku yaala basashii waxa ku yaala avocadadii waxa ku yaala baytrafkii waxa ku yaala basbaaskii waxa ku yaala galeydii waxa ku yaala geedmiroodkii oo indhihiina ugu jeedaan oo tufaaxii iyo muuskii iyo babaygii iyo haddii la idmaayo saytuunkii iyo mid waliba waa ku yaala aad kaashka roobka waxa la yidhaahdo bay horta aad u soo saaraan intuba way ku taallaa beer kastaa tagtona inta ay inka badan baradhadii baa kaaga muuqanaysa basashii baa kaaga muuqanay haddii aad leedmahay intuba waxa weeyaan wixii oo haba yaraadeen dhulku waa ku yariyo spaceku runtii waa ku yar cidhiidh oo dee intiisii badnayd waa tan daad qaaday xagganna qalab iyo macaadaad may helin u yar fikiya oo ciid baa ka xigta oo dee waa dhul ciidi taallaa waa la burburin lahaa oo laysku yar hagaajin lahaa xoogay isku salxida bay u baahan tahay dhul badan oo space u bannaan laakiin aanay iyagu tamar u lahayn inay aminka waqtigan xaadirkaa beeraan sidaa daraaddeed way beeran tahay wax soo saarkoodu waa fiican yahay hadda laakiin wax badan ma gaadho halkii waqtiyadii ay taakulada iyo dee nidaamka dowliga lala daba taagnaa wax soo saarkoogan bal ka waran faa'iido ma ka helaanoo xaggee bay u iibgeeyaan wax soo saarka suuqu waa ka xun yahay marbay basal beerayaan cirgaabay u iibgeeyaan meel ka dheer ma gaadhsiin karaan cirgaaba weliba tii etoobiya ay dhinac walba ka taallo bakhaar walba taallo uu keliya baa u suuqa horta marbay basal intay beeraan basashii suuqa cirgaaba isugu geynaya markaasaa la waayaya market suuqii la waayaya marka runtii xagga suuqa waxa ka haysta aada bay uga dhiban yihiin khasaare badan bay kala kulmaan suuqgeyn uma helaan waa waxyaalaha hoos u dhaca laakiin way iskaga warwareegaan dee masaarifta kulley way kala soo baxaan hase yeeshee suuq ma hayaan wax kaalma ah ma ka yeesheen xukuumadda Soomaaliland iyo hay-adaha ka shaqeeya beeraha wax kaalma ah oo xukuumadda runtii naga soo gaadhay hay-ada yaryar marka laga reebo oo keer oo kale ama faw oo marmar timaada oo xoogay boholo xidhiro iyo adigu wax yar samsamaysay ama qalab yar mar keentay marka laga reebo wax taakulaa oo la sheego oo dowlad naga soo gaadhay haba yaraatee ma jirto laakiin hay-ada yaryar way yimaadaan oo sida keer oo kale wax aan iyaduna taya lahayn oo badnayn oo waxba runtii aan la sheegi karin ku taakuleeya taasi meesha way ka maqantay maxaa farriin u jeedin lahayd xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda qaabilsan beeraha shaqada ku leh maxaad farriin u diri lahayd waxaan farriin u diri lahaa wasiirka wasaaradda beeraha runtii oo halkan yimi goobna yaqaana marar horena soo maray weliba ballanqaadi ka sameeyey oo ugu ballanqaaday inuu cagafyo keeni doono laba cagaf inuu keeni doono aanuna sugayno insha allaahu laakiin kulley unaad mooddo aanu leenahay warjeedaalaba u dhimanaya jidka gurigu dheer ah balse aan isleeyahay uun taageeraanta dowladda iyo xukuumadda unbaa wasiirku dheribaba layi nin dul joogun baa laf kala baxa eh mala un qoliyo xaggaa naga xigay ay weli soo yar dhaafi laadahay waxaa kaloo lagaa sugayaa wixii beeri lahaan jirtay beeraley lahaan jirtay ee dee aga beereed ahaa hadday tahay siidhkii oo tayeysan hadday tahay suntii oo tayeysan hadday tahay haddii aan laydmahayoy mishiimo haddii la heli karo oo waayo dadkii mar hadday mishiimo ku cabayaan taakulo mishiimeed bay u baahan yihiin si wax soo saarka dalku inoogu kobco oo kor u kaco dadkuna ugu baahi baxo waxaa lagu baxay baxaa caalamka waxaa lagu baahi baxaa ee koowaad waxa weeye waa beer horta innagu waxaynu haynaa beeri oo hawl yar oo si fudud wax loogala soo bixi karo warshado iyo waa wax fog haddaynu dhiirigelin yar u samayno si fiican waxaan qabaa inaynu horumar buuxa gaadhayno iyo isku filaansho waayo afaafa maanta galley qura laga beeraa waxay ku filan tahay inta degmada ceergaaba ku fadhido raashin ahaan way ugu filan tahay axmed xasan cabdille waxa uu ka mid yahay beeraleyda deegaankan goob waxa uu iminka ka shaqaynayaa mashiinkii biyaha geynaya beerta bal mashiinkan iyo beertu imise isku jiraan iminka waxay isu jiraan ilaa laba hektar iyo badh meelaha
laba hektar yaba ah imisa saacadood ayaad beerta waraabisaan waxaan waraabinaa adigu waxaan waraabinaa salaad subax marka laga soo baxo waxaan istaadnaa waxaan istaa waraabinaa ilaa 10 ka haye markaas salaad waxaad beentu leegay ku xidhan yahay magaranaysa waraabintan badan haye biyaha maxaad ku qiyaastaan marka inay badan yihiin inkasta ay qiyaastaan waxaan ku qiyaasnaa aan xilliyada dhix xillina wax way yar yihiin xilliga roobaadka kale way badan yihiin hadii roob kale daad yar baa soo maray to gabo u jeedaan waa ka raadkiisii waxa weeye hadii roob kale saaxiliga waa noo badan yihiin marka waxa weeye hadii aanu si isagu maraba hadii xilligan oo kale biyalaan kama baqi karo mar hadii ciirarku cusbadaan ama saa hadii toga daad soo maro ama roobku da-aan togan goob marna bay yaraan miyay ku timaadaa haa xilliyada kaliishi bay ku timaadaa sida bisha saddexaad oo kale hadii bisha saddexaad aynu soo dhaafnay wuxuu ahaa nabad waxa weeye lulnimadii baa ku baqtiday marka xilliyada habeennimadii wax soo yar moodi jireen ma garanaysaa xilliyadaas oo kaliya baa laga faa'iidaysan jiray ilaa labada habeennimo qofku mashiinka markuu beertu ka oman tahay ilaa labada habeennimo saaraya hadii bisha saddexaad aynu soo dhaafnay oo kale oo durdur sanadkii iyo gu iyo jiilal socda maaha miya may way socdaan laakiin waxay ugu yartaa xilliga bisha saddexaad biyo ugu yaryihiin qoraxdu u kulushahay iminka waan arkaynaayo mashiinkii baa ku qaadaysaa biyihii halkaasaad ku geynaysaa mashiinkan imisa shidaal u qaataa maalintii oo dhan maalintii oo dhan labada geli markaan istaaro gelinka hore shan buu qaadanaya shan litir buu cadaya gelinka dabana shan tobanka litir baan isticmaali karaa yoomkii imisa saacadood buu shidnaan karaa markaan ilaa shanta iyo boodhka istaaro ilaa tobanka xilliga kale waxaan istaaraa ilaa saddex casar marka laga soo baxo ilaa lixda iminka axmed waxaan arkaynaa biyihii halkan iska dulmaraya oo biyihii inoo taagan marka waxaan ka dhimaa anagu gobollada galbeedka biyaha waanu qodanaa intaasoo mitir baanu qodanaa markaasaa howli kaaga baxaysa barka war adiga nimcadan ilaahay ku siiyey waxa weeye alxamdulilah horta waxa weeye sidaa annaga dusha u marayaan haddeer u jeedaan marraba kama go-aan laakiinse mar xilliyada kulaylaha yaraad nagu keenaan inay yar yaraadaan waxoogaa yaraadaan kowdhe laakiinse marraba nagama go-aan anaga waa sidaa ay u dulmarayaan sagxaggaas u dulmarayaan hadday u jeedaan dheeri afraatan saac marka waad ka faa'idaysataan aad iyo aad haye sabaad uga faa'idaysataan biyan waxaan uga faa'idaysanaa dee xilli wax beeris baanu kaga faa'idaysanaa waxa weeye dee dalagaasaanu kaga faa'idaysanaa dad iyo dunyaba dad iyo dunyaba mashinkiina aad ku shaqaysatid wax caawi ma ah meed heshaa horta maynio waxa caawi maa may xag dowladeed may dee hay-ada yaryar oo yimaada waa jiraan hay-ada yaryar marka hay-adaha yaryar maxay ka caawiyaan waxay naga caawiyaan adigu sida hadeer keer oo kale waxay wadooyinka iyo meelaha adigu way caawintaa gabyan iyo waxwer way ku xidxidheen aan saa u badnayn gabyan sida buhlahan loo dumayo oo kale waxoogaa way ku xidxidheen arki doontaan xukuumadda somalilan gaar ahaan wasaaradda beeraha maxaad ka codsan lahayd waxaan ku codsan lahayn dee waxa weeye baahi weyn baan uga qabnaa qalabka matoorkan oo kale tuubooyinka siiriska qalab beereedka beeraha lagu qodo dee baahida iyadu waa badan tahay haddii codsi aa noqoto marka codsigaasaanu kaa geynay codsigaasa geynaysaa ilaah baana wax bixiya waa hagaag daawadayaal weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan haatan waxaanu ku sugannahay gobolka sanaag gaar ahaan magaalada ceelgabo waxa aan la kulmi doonaa siduwaha wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda somalilan ee gobolka sanaag maxamed yuusuf maxamed degen waxaad warbixin naga siisaa beeraleyda gobolka sanaag annagoo in waxaa gobolka sanaag uu ka mid yahay gobollada wax soo saarka beeraha aad iyo aad baa u mahadsan tihiin warbixin kooban markaan idinka siiyo gobolku waa gobol ballaaran waana gobolka ugu baaxad weyn gobollada somalilan beeraha ku yaallina aad iyo aad bay u tiro badan yihiin markaan idiin sharaxo beerahan ku cabba roobaadka ee la yidhaahdo rainfieldka tiradoodu waa 8,000 oo beerood weeye beerahan waraabka ku cabba ee la yidhaahdo irrigationka irrigation farms iyaguna waa 1,100 weeyaan labadaa nuuc bay u kala duwan yihiin wax soo saarkuna dhinaca rainfieldka waxa ugu badani waa hadhuurkan soorgamka oo ay sanad walba beeraan hadhuur ku filanna ka soo saaraan dhinaca kale ee irrigationka ee wax beeritaanka xagga ceelasha ee ku cabahaa iyaguna khudaar kala jaada oo fara badan
وأي جوهر رئيسه برنده وبتوه تيستيا بحال كان عمل كليب اللي جا بيرين اللي يلاهدو كابشكا ثمان ده إن هو هاي توي إن يو إن إنت أسوكسي بدن أو آدو قصي بدن باي بيران أو بس شو كتيرتو إن وحكلو مهمة أوسي وهلية تلاقي هذا كله كسوق عدنا عدرتا أو آه لاين مونتريسكا درت الله يراه تو وسود ديسا انت اسو مليون او لين اه وكل الشيء ده اللي معانتا وانا كوي برغي هوري دي حمر لو دوفين جيري وها هدبا دباتادو تاي بيرليدو بدن كودو امينكا ادي اد بي امورال شابين لبا مساله لبدبا لبا مساله اوت كود ninkii muwaadinka ahaa ee beer wala aha saddex bilood buu wuxuu isku taxallujinaya beertiisa inuu nooc wal oo wax soo saaraba ka buuxiyo sida markuu ula soo baxo sida qudaartan iminka een kale ee baradhada iyo wixii la mid ah meel suuq uu geeyo oo u gudbinayo oo helaya ma jiro midda kale maxaa qanciyay waxa pressure sida ugu hayo ay dhaqdhaqaaqba u waayeen inta soo load marka uu beertii ka soo jaro waxa la soo dul dhigaya qudaartii ka tabi Ethiopia ballagaga keenaya Ethiopia cid alla cid ka keenaysana ma jirto marka aanu wasaaradda la xiriirnay iyo cida ku shaqaleena ee nidi bal hada beerleydi dhibtaas ay sheeganaysana de hawsha wax laga qabto maamulku waxana lagu yiri waxay ku haboon tahay hadda Ethiopia wixiina naga joojiyo lama oran karo balse waxay ku haboon tahay dawladaha hoose inay cashuurta ku laban laabaan qudaarta inay ku laban laabaan marka halkaas ay maraysa isku daydeen idinku inaad beerleyda xilliga intaba xoogan ama xusuusaadkoodu aadka u sareeyo ay magaalooyinka gobolka Senegal ay keenayaan inaad ka yareysaan qudaarta ka imanaysa dalalka jaalle ee waa ta awood loo waayay ilaa xargeysay soo maraysa iyo waa jaalle waa in halkaan lagu joojiyaa dad lagu lama joojin karee qoladaas taa de awood loo markay waa jaalle marayso سيستم كاسان كوسين ترينينج سيدا اي وحو بيران ايان تاسيا سالو بيري حاشا سوا سيدا وا سيدا تيبا نو ترينينج كوسينا انت بدن عقبادها هيسته كره انا هين قدرتها كي ما نسا توبيه مغالده ما نسا عقبادها كلمي اجران هيسته وي اجران دي وحا كميدا عقفية او باهن ينورتا نين بيري ليا او هدو شان ساعدود اما طبان ساعدود بيرتو ay sanad iyo siyaado ku filan lahayd baan lacagti oo cagafta ku bixin lahayn ba haysan in badanna waanu qaylina marka xitaa hadii gobolku laba cagaf heli lahaa dadka dee dhibtaanu ka dhimi lahayno nin walba intaanu bilaash ku qodnaan oran lahayn waydinkaas hadaba shaqeeya iyana moral iyo horumar bay heli lahayn marka la yiraahdo adoo beerleydi ninkii ajnabi ninkii lahaa cagafta uu yiraahdo $15 keen ساعدة موجود بس أنا ح أبشر الله وسارة الدرجة راح واد ده سو ما بس عقفها وان اللي حلا كانوا لكن ولو واحد جوابة وأنه هينا ما تشرو واحد نكوش يجينا اللي بعد تدا عادي ويدي سياح يسطها وحوي وح بيري بالله جو قطط ده ما هيسان ده تكون واحد وبديهين ده عن مان ده ده وح بابا هيسان أنت بعدن وح بابا قطن كارين هدول ندور كده معنا يا وحاول قطن الله أنا شو ساعدوا بقى يكون في الله الله يتصنع سيدي عروتيس هيدها مالك عشان كشف يا بيرها يا جوا كم قصوى وح بيرة أو هي أده هو نلاش خي سامتر ثو فور جربة قبل كسناك هي هذه شوقي ترينا مدو ولا بمرك أي سنة سنة بلو شوق تابي نقاش سا حل حد دير مال مثل يا ذا كير بعد شوق تو ينا وحبا ما قبطه
gudahan badaw wadayaalintaas aan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad ka daawaneysiin ama aad warbixinada iyo barnaamijyada aad ku daawaneysiin aan idin ka soo tabinaynay beerileyda goob ee degmada Ciirigaabo ee gobolka Sanaag barnaamijka waxa idin soo diyaariyay anigu Cabdiqaadir Cabdullaahi Nuura dhanka kamaradda iyo isku dubaridkuna waa Awil Cabdi Kaahin barnaamijkan waxa iska kaashaday wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo telefishka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland anagu toddobaadyada soo socdana barnaamijyo wax ku ool ah oo dhanka wax soo saarkan idin ka soo diyaarin doona intaynu safarkan ku wada jirno daawadayaal wax idin leenahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh Sara.